iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay ay xiriyaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya ay ka curteen roobabka deerta kuwaas oo si lixaad leh ugu da'ay xirooyinka qaxootiga dhadhaab ayaa waxa hadda adkaaday in ay bulshada isu socota waxaa guud ahaan kala xiran xirooyinka sida xerada Ifo dhagaxley iyo xagadheer oo gabi ahaanba ay adag tahay in dadka ku kala nool ay isu socdaalaan marka laga soo taga in si guud xariyuhu ay u kala xirmeen sababa la xiriiray in wadooyinkii ay dadka adeegsanayeen ay biyuhu buux dhaafiyeen ayaa waxaa haddana xerada qaxootiga xagdheer qaar ka mid ah xaafadaha iyo ay kala xiriyihiin suuqa halkana waa dabcan wadada weyn ee xiriirisa xaafadaha guduuday ee xerada qaxootiga xagdheer iyo suuqa iyadoo gebi ahaanba ay hadda adag tahay in ay dadka maraan qaar ka mid ah dadka ku rafaadsan adeegsiga wadadan oo guud ahaan halbowl u ah shacabka ka imaanaya xaafadaha guduuday kuwaas oo dabcan u soo adeeg doonta suuqa xerada ayaa waxa hadda ay sheegayaan in ay gebi ahaanba adag tahay in la mara wadada bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yiraahdaa Cali Madey Daahir ayaa la yiraahdaa waxaan ka cawanaynaa biyaha oo saakay raxmadu ilaahay uu keenay marna waa loo ciilqabaa marna waa laga cawdaa marka raxmadu waa wax loo baahan yahay mar walba inaynu amaanto u baahna laakiin dhibaatadeedii iyo waxay leedahay waxyeeladeeda bay leedahay marka bulshadii xerada qaxootiga xagardheer waxyeelooyin badan ayay ku keentay haddii ay ahayday in dadkii ka raashinka ka soo qaadanay iyo dadkii oo magaalada xaafadaha ka amaaday magaalada u socday dhamaantood waxaa ka amaaday problem badan bay keeneen xataa waxaa jira boqolaal hooylaan ah oo ku nool hooy aan haysanin oo qaxootiga dhexdiisa ku nool oon hooy haysana ayaa jira marka waxaan ka codsanaynaa hay'adda UNHCR ilaa dowladda Kenya ilaa iyo maamul goboleedyinka dhan waxaan ka codsanaynaa inay noo gurmadaan ay noogu gurmadaan si ala dirtiisa ninkii hooylaan hooygaas ay u qabtaan biyahan bundooyin oo hoos maran la hele oo laga caawiyo aniga maxaa la yiraahdaa Ibrahim Farax assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga maxaan ahay dadka deegaanka reer xagadheer weliba gaar ahaan guduuday wadada markuu roob dhaco dhibba aad loogu qabaa hasa haweenkii caruurta iskuulka arurta iskuulka taa waa in salaadii la soo raacaa oo dameeraha la saaraa waayo ilmaha yar hadda salaad soo dayso biyahaas la tagay marka bilcaantana waa dhib ay ku qabtaa 30 iyo dhowr sano meel la deganahay 30 iyo dhowr ka sano sidana baa dhib loogu qabay hay'adihii way joogan dawladdu way joogtaa waxa isku qaamo oo meel hadda nadaamiyo hatta waxay roo tarjani ku dhiso waa la waayey marka meeja iyada aad baa lagu dhib qabaa codsanaynaa hadda hay'adaha baa gacanta ku hayaan meejan oo ugu xog badan dawladda government county government iyo macal hay'adaha bal inay isbiirsadaan oo bal meejan inay wax ka qaban karaan isku daan waxaan waayey Cabdi Aadan Iraalay dhaha gaduudayga blog G1 waxaan haystaa dhib weyn aan haystaa oo Ilaahayna amarkiisa ugu dhacay roob biyaha lagti iska buuxda wax oo hadda duur aadi karana ma jiro waxaan haystaa waa arki haysaan idinka dhomba UNHCR oo dawladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in aan talaamin noo saaran oo buund ahaan aad loo ka shaqsiyo rafaadka dadka haysta waa arki haysaan dameeraha iyo dadkii baa isku kor dhamaanaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga Maryan Cabdullaahi Maxamed ah boblog G9 dadka ka soo baxay aanahay wadadii waa naga xirantay roob daraadii waana marnaan garan laanahay sidaa darteed in lagu caawiyo aan baahnaan lahayn in buundo yar oo macaan lagu sameeyo aan ku gudubno kareetada saa ka daa aan soo furno aan ka gudubno waqti walba wax walba kala kulmeena naagti foolata taa meel soo marin kara ma laha wadadii ku dhashaa marka dee in la caawiyo aan baahnaan lahayn zaid kadib markii roobabka lixaad kale ay halkan ka daay biyaha ka dhashay ay wadadan xireen qaar ka mid ah shacabka guduuday ayaa hadda sheegaya in ay ka dhasheen aqabada kala gidsan waxayna haweenka qaarkood oo nala hadlay ay noo sheegeen in halis caafimaad ay ka timid tusaale in haweenka foolanayo ay ku adkaatay in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka maadaama cisbitaalka guud ee xerada iyo xaafadaha guduuday inta u dhaxeysa wadada loo mara ay xiran tahay
كوا ور ماله إلهي بالله شيكتا بلاد لو ما شيكتا إلهي بان مدعيضا نقا قرب قباني أد بان أغور رفاصنا تايضا قبلي دالا هايو أمبر عاست لو سو دلاي أمبر عاست ميلي سو مرتاي ويداي هادو تاكسي قادلا تاكسي ميلو سو مرو ويداي إلهي بان مهد دانا إسكار مر والبا أسايا دادكا نقا تي دالي سي ويتالا كي إلميه شو بيوك كودا عدو يا لا ميلا سو مريا مرا محمد ويال كي حنوسنا عدو دحتالا ميلا مرين مرهو isbitaalka kiinaga ga go'ay biyoon imaanin ee maxay ku go'ay si loo soo qaadaa saaka la iska daag wax kale assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaato waani salaama dadweena marka saakunoshiin magacay waa saadi idin siyuusuf waxaan ka cabaneyna roob kida farax badan oo deem inshaallaah alxamdulillaah ma had ilaahay laakiinse meeshan lagta leeyahay ilmaha naaga dhamaanayaan biyaah zaaid ee wadooyinka xireen meel marna ma lahan sida islaam xamilo kale ah xidana iskaaga dhumasho isku go'da laga yaaba ilmihii way ku dhamaadeen shala laba cunuga saddex cunuga qurac soo dumay halba ka badbaadeen dhaay labada kale intan way dhinteen marka wadooyinkan in loo hagaajiyo codso laheene waa rafaadsanahay rafaadsan zaaid waxaan isin arago intan biyo way gaari dameer may kilay meena boqol shilin ilmoogay goob alwaleysan ka gadad lahay gaari dameer meena ninka qaado way magacaygu waa aadan axmed aadan oo ku magac dheer aadan bakayle waxaan deganahay xaafadan gududay saddexda xaafadood HGI waxaan waan nimcay ilaahay kan alxamdulillaah laakiin waxaan codsanahay insha allah haduu ilaahay tana dhaafay tan dambe in macnaha sidii oo wadada noogala hagaajin lahaa oo meeshana loogu dhisi lahaa oo si aan ku marno hadda si aan raashin ku soo qaadanayn ma laha waa in kareeta kareetada lafteeda biyaha hadda waa dul marhayaan waa la qoynhayaa marka waxaan rabnaa hata shaqada aan aadayn hata si lagu aaday ma laha waa meesha waa meel geergoon baan noqonay saddex xaafadoodba hata adeeg geel soo adeegan jiray ma laha ilaa waa ilaa marka kareetaan raasano oo boqol kareetadana boqol shilin ayay noqotay halkii qof marka labadii marba markaad baxday markaas soo noqonaysa waa laba boqol shilin lacag si kastaba ha ahaatee roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay xeryaha iyo guud ahaan gobolka waqooyi bari dalka kenya ayaa gebi ahaanba hakad geliyey isu socodka dadweynaha iyadoo sidoo kale ay ka dhasheen caqabado kale oo xoogan oo ay ka mid yihiin barakaxa dadweyne iyo si lamid ah in dadka nugul ee xeryaha ku nool ay hadda yihiin kuwa hoyla'aan ku ah duleedka xeryaha kadib markii daashashkii yaryaraa ee u dhisnaa ay ka dumiyeen roobabka ka da'ay xeryaha aadan cabdi cabdulaahi murtile warbaahinta shabeel xeryaha dhadhaab ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.